madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi dani oo safarkiisii ugu horreeyay kaga tago caasimadda ku tagay magaalada qardha ee xarunta gobolka kakaar ayaa sheegay in loo diyaar garoobo doorasho qof iyo cod oo ka dhacda puntland, hadalkaasi oo ballan qaaday markii uu musharax ahaa. warbixintani waxaa magaalada qardha inooga soo diray wariyahayga cabdiraxmaan cabdulaahi cadaani. madaxweynaha dowladda puntland dr siciid cabdulaahi dani oo maanta safarkiisii ugu horreeyay kusoo gaaray magaalada qardho tani markii loo doortay 8 janaari ee sanadkan ayaa waxaa dowladka qardho kaga hortagay maamulka degmada kan gobolka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. soo dhawaynta kadib waftiga ayaa loo soo gudbiyay xarunta madaxtooyada qardho. waxaa sharaf weyn noo ah maanta in madaxweynihii dowladda puntland uu ina soo gaaray magaalada qardho isagoo safarkiisi ugu horreeyay oo garabu kaga soo kicintimo inuu ku yimi waxay noo tahay farxad weyn iyo sharaf bay noo tahay. mudane madaxweyne kusoo dhawow magaalada qardho oo ah magaalada siyaasadda, magaalada waxbarashada, magaalada dhaqanka intaba. madaxweyne siciid cabdulaahi dani oo la hadlay dadkii soo dhaweeya ayaa sheegay bulshada puntland in looga baahan yahay in ay ilaashadaan ammaanka ayna la shaqeeyaan ciidamada kala duwan. madaxweyne dani ayaa sidoo kale soo hadal qaaday in xukuumaddiisu ay hirgelin doonto hirgelinta hal qof iyo hal cod ayna puntland ka dhici doonto, waxaana uu sheegay in magaalada qardho ay noqon doonto meelaha ugu horreeya laga codeeyo. waxaan ku faraxsanahay inaan maanta markii ugu horreysay balantii halka aan markii suukahay dambaysa ku kala tagna waxay ahayd ilaahay waxaan ka rajaynayaa anoo madaxweynaha inay nii soo noqdo, ilaahay waa uga mahad celinayaa. waxa aan u rabnayna waxay ahayd oo aan u ballannayn inaan ka shaqayno nabadgelyada, inaan ka wada shaqayno xasiloonida, inaan ka wada shaqayno horumarka. waxaan rajaynayaa reer qardhood iyo reer puntland oo dhan inay u diyaar garoobaan in ay dalkooda ay dhistaan, isku tashadaan, horumarkiisa ka shaqeeyaan. cadow badan baa meelo kala duwan uga soo duulaya, nabadgelyadiisa ay ka midoobaan. waxaa kale u diyaar garoodaan doorasho xor ah oo xalaalo oo qof walba uu ka qayb galayo. qardhana waxay ka mid tahay meelaha ugu horreeya ee la rabo in laga qabto doorashada. madaxweyne siciid cabdulaahi dani ayaa sidoo kale maanta xariga ka jira xarunta qalimada lagu samayn doono oo dhowaan lagu soo kordhiyay cusbitaalka guud ee magaalada qardho. madaxweyne dani ayaa intaas kadib dhagax dhigay xerada ciidamada booliiska, taasi oo noqon doonta mashruuci ugu horreeyay ee xukuumadda ka hirgelisa qardho kaloo socda ilaa 4 xero oo kale oo puntland ah. middan waa midna waa abqaale, midna waxay ka dhismaysaa laga wadaa boocame, midna waxaa loogu talagalay aagga sanaag haddii ilaahay idmo oo iyadana meeshii dhowaan bilaabin doonto. afartaas waxay ka mid noqonaysaa waxyaabaha ugu horreeya oo aan rajaynayno inaan tallaabadeeda qaadno. waxay noqon doonaan xarumo ciidan oo isugu jiraaya waxyaabo badan. waxaa lagu tababari doonaa ciidamada aaggaas mid walba u dhow. waxay u noqon doonaan saldhig, waxay noqon doonaan meel xarun ah oo aagaga puntland qayb walba qaybta ku aadan gurmo degdega uga tagta. cabdiraxmaan cabdinaasir cadaani, wararka warbaahinta SBC magaalada qardho.